wasiiro ka tirsan maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xafiisyo cusub iyo 3 hool oo mustaqbalka dhow ay ku shaqeyn doonto wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Mashruuca dhismahan waxaa ka qayb qaadanaya Bangiga Adduunka oo bixinaya lacagaha lagu dhisayo xafiisyadan iyo 3 hool oo loogu talagalay in lagu qabto shirarka madaxda wasaaradda iyo kuwa kale. Cabdullaahi Cali Watiin, agaasimaha madaxtooyada koonfur galbeed ee Soomaaliya, ayaa Bangiga Adduunka uga mahadceliyey ka qaybgalka dhismahan 15 xafiisood iyo 3 hool oo lagu dhisayo xarunta wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka koonfur galbeed. Juhdigiyo dadaalka may buu ahayo gilyan in may buu ahayo ka qayb qaadan horumarinta deegaanka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo lahaanshaha xafiis rasmi ee wasaaradda qorsheynta koonfur galbeed ee Soomaaliya. Dabaan aragay tan sawirada xafiis may buu ahayo ee standard oo may buu ahayo oo qurux badan. Axmed Madoob Nuuno Maxamed, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha maamulka koonfur galbeed, ayaa sheegay in dhulkan uu bixiyey madaxweynaha koonfur galbeed ee Soomaaliya Cabdiaxiis Xasan Maxamed Loftagareen wasaaraddan ay ka mid noqon doonto wasaaradaha ugu xafiiska wanaagsan maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. 15 xafiis, 3 hool oo shirar ah iyo barxad ka koobnaan doono oona dhismo shub ah. Dhismahaas oo wax badan ka caawin doona howlaha wasaaradda qorsheynta ee waddo, una fududeyn doona madaxda iyo howlwadeenada wasaaradda qorsheynta inay gutaan waajibaadkoodii ay u adeegaan bulshada. Tan labaad, mashruucan biyoole muddo ayuu soo socday, waxaa naga kaawaay oo naga caawiyey World Bank ee Bangiga Adduunka. Wuxuu soo maray dhowr marxaladood, maantana waxaa Ilaahay mahadiis inaan joogno marxaladii ugu muhiimsaneed oo ah in xafiis ama dhisme cusub oo casri ah aan wasaaradda qorsheynta laga hirgeliyo, taasoo daba socotay dadaaladii faraha badnaa ee muddadii ay dowladda koonfur galbeed waday uu hogaaminayay madaxweynaha Mudane Cabdixasiis Maxamed Laftigaran, oo ku aadanaa in la tayeeyo hay-adaha. Cumar Guxurba, Inta City, Jowhar.